Soomaaliya ay jid saxa ama ku socoto ama horumar la gaari doono inta ay madaxda ka yihiin madaxda cusub ee hadda ka ah dowladda Soomaaliya. Intaas ayaan ku soo qaadan doonaa haddii Alla idmo fagaareheena 27-aad. Waxaan runtii mar kale kaga mahadcelinaynaa iyadoo xilli qabow lagu jiro oo maaragtay magaalada sidaan ognahay cimiladeeda ay tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan kaloo iyagana u mahadcelinaynaa kasoo qaybgalayaasha ama aan ku cusubnay dooda oo nala falanqayn doona haddii Alla idmo. Waxaa dhinacayga bidixda soo jira Dr. Maxamuud Culusow oo ahaa wasiir isla markaana ahaa guddoomiyihii Banka Dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale weliba agaasimaha wasaaradda maaliyadda. Waan uga mahadcelinaynaa runtii isagoo nooga yimid gobolka Michigan. Waxaa kaloo isna ku xiga Professor Xuseen Warsame oo ah bare ka tirsan jaamacadda Calgary ee waddanka Canada isla markaana ah madaxa maadada siyaasadda ee machadka siyaasadda ee jaamacaddaas. Runtii waan uga mahadcelinaynaa isagana safar reer iyo nooga yimid. Waxaan raalligelin ama ka bixinaynaa ama cuurdaar ay noo soo dirta iyaduna walaasheena Anise Muumin oo programka nagala qaybgeli lahayd oo runtii arrimo degdeg ay ku soo kordheen maantay oo naga cusutay in maaragtay loo cudurdaaro. Iyadana runtii cudurdaarkaas ayayna soo gaarsiisay oo runtii aad iyo aad ay u jecleed inay nagala qayb gasho doodan muhiimka ah oo aan ku eegi doono sanadkii lasoo dhaafay sida ay ahayd maamulka iyo dowladda Soomaaliya iyo sanadaha soo socda in right track amaba jid saxa ay ku socoto Soomaaliya. Ma raba inaan waqtigeeda kasii qaado. Waxaan ku soo dhoweynayaa speakerka koowaad haddii Alla idmo Dr. Culusow kusoo dhawo. Mawduuca sidii la sheegay waxa weeye sanadkaas waxqabadkii dowladda inaanu bal dib u eegno, aan ka doodno oo aan qiimeyno ayaa u ahay mawduuca, iyo inaan hadda jidkii aanu filaynay inaan ahayno. Mar haddii laga hadlayo 8 Maarso sanad guradeeda, waxaan u malaynayaa lifaaqa u dhexeeya waa iska taqaaniin, waa maalintii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaa laga yaabaa marka laga hadlayo waxa weeye xukuumadda waxqabadkeeda iyo howlaha ay fulisay, waxaa lagu xisaabtamayaa 12-kaas bilood oo madaxweynuhu uu hogaaminayay dowladda. Inta aanan marka u gelin maxaa qabsoomay iyo maxaan qabsoomin, waayo waxaan isleeyahay haddeertaan inta meesha fadhiisa iyo inta meelaha kale joogtaba waa la socdaan doodaha iska jira, maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, maxay horumar ku samaysay ama dowladda sheegatay ama haddee dadkii kale oo adigu xogaalka ah ayaa sheegay wax badan oo haddee inaan waqti badan horta hadda meeshaas aan ku hormariyo waxa aan ka doorbiday inaan bal horta isla fiirino ahmiyadda ay leedahay in sanad markuu dhammaado in la qiimeeya ahmiyadda ay leedahay, bal horta inaanu isla fahamno runtii oo aan mararka qaarkood dareemay in la dhibsanayo maxaa dowladda loo qiimeynayaa waxqabadkeeda sanad. Horta qiimeyntu waa in usbuuc kasta, maalin kasta, bil kasta, sanad kasta la sameeyaa dowladda. Macnaheedu waxa weeye markaasna inay dowladduna ka faa'iidaysato qiimeyntaasu waxa ay tilmaamayso in laga shidaal qaato, sababtoo ah dowladdu dadkay u adeegaysaa, dadkay u adeegaysay markii arrimaha waxqabadkeeda ay tilmaamaanna waa inay iyadu ay sheegtaa. Marka waxa weeye waxaan qabaa waxqabadka in laga doodo, laga faalloodo, waa si madax bannaan mas-uuliyadu ku jirto, waa waajib wadaniya oo wadaniya, waa ka qaybgal talada dalka ayaa iyada laftigeeda ay tahay, waxay tahay waxa weeye la xisaabta dowladda. Intaas sidaas darteed waxaan isleeyahay waxa weeye in lagu talagalo hawshaasu inay tahay hawl muhiima oo waajiba oo loo baahan yahay in laisla arkaa. La xisaabtankii waxqabadka laftigiisu waa arrin culus weeye, in annaga laftigeennu dowladda uun layska eedeeya wax faa'iidaa ma laha oo waxaysan hadda dembi ku lahayna la saaro maaha, laakiin ama wixii ay ka gaabisay ama wixii dhacay khaladaadkii ay ku samaysay ee qaabkii u samaysay in la arko, haddii wax wanaagsan ay socdaanna, haddii wixii wanaagsanay socotay iyadaaba sheegaysa
annaguna waxa weeye inaan ku raacnaa weye markaas wixii wanaagsana hadday sheegto markaas. Taasna waxaa lagu gaari karaa waxa weye dowladdu inay daah furan tahay oo waxa ay qabanayso ay si muuqda ay u sheegtaa mar kastaba. Wafdi hadduu baxayo, intee qofoo aaday, intee lacag ku baxday, maxay soo qabanayeen, waa in la ogyahay markaas. Taas macnaheedu waxay muujinaysaa sida ay dowladdu ku daah furan tahay maaragtay iyo dhinacyada laga rabo in laga ogaado. waxyaabaha marka aanu wax ku qiimaynaynaa maxay tahay? waxaan wax ku qiimaynaynaa waxa weye ugu horreysa horta waa dhaartii uu madaxweynuhu u dhaartay inuu ilaaliyo difaaco danaha dadka iyo dalka iyo diintaba inuu noqdo. marka waxa weeye wax kastoo la qabanayay ama la qabtay ma laga fiiriyey dhowrista dastuurka, sharciga, danta dadka iyo dalka iyo diinta. intaas qofku markii la fiiriyo waa in la yidhaahdaa alla ilaahay shaqadaas ama waa ficneed ama waa xumeed, waa in la yidhaahdaa. hawsha la qabanayo aragti siyaasadeed oo guud oo isku xiran ma leedahay oo ma socotaa aragti siyaasadeed oo isku xiraysaa ma jirtaa, waa in laga fiiriyaa. nidaamkii aanu degsanay oo dimuqraadiga ahay ma ku shaqaynaysaa shaqadaas iyo hawshaas socotaa? waa inaan iska weydiinaa oo wax ku cibirnaa. meel ma dhowraysaa xuquuqdii muwaadin? ma dhowraysaa? waa inaan fiirinaa. garsoorku caadil ma yahay markuu shaqaynayo? ma jiraa maamul wanaagsan oo lagu kalsoon yahay wax la yidhaahdo maamul dowladeed? maaha wax la xiriira madaxweynihii madaxweyne maaha, waa dowladdu wax la xiriira maaha, waa wax joogtaa public administration wax la yidhaahdo waa wax joogtaa oo dowlad kastoo timaada dadku ay ka filayaan inay shaqadii dowladda ay u baahan yihin. qofaa waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay warqad u baahan yahay maanta ama wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, meeshuu aadi lahaa ma yaqaanaa, waayo waxaa laga yaabaa qofkaasu maslaxaddiisii iyo mataqaanaa mustaqbalkiisii inay ku xiran tahay warqad la saxiixa, cid uu aadaa ma jirtaa meeshaas. marka maamul dowladeed oo habaysan ma jiraa. sugidda nabadgelyada marka laga hadlayo sidee u shaqaynayaan, dhaqaaluhu sidee yahay, adeega bulshadu sidee yahay, arrimahaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha noo ah mataqaanaa inaanu wax ku qiyaasno marka aanu waxqabadka dowladda inaan qiimayno iyo sidaan wax ku qiimayno laga rabo. waxyaabaha runtii mararka qaarkood lali dadku ay yidhaahdaan waxaa lagu qiimay waxaa ka mid a dowladdu intaasoo shiray ka qayb gashay, xafladaha la dhigay, mataqaanaa tababaraa mataqaanaa meel mararka qaarkood waa shaqo caadi, waa wax la qabto loo baahan yahay. laakiin howlahaasoo kale ma ahan howlo u noqon karaya qiimeyn iyo muuqaal u noqon karaya dowladda waxqabadkeeda. waxqabadkeeda waxa weye hawshii la qabtay laftigeeda ma dhowrtay nidaamkii la rabay ma raacin, haddaysan raacin haddee hadhow qof walba wuxuu banaysanayaa siduu rabo asagu inuu u yidhaahdo waxaa waa u toosan yihiin iyo waa u khaldan yihiin. haddaysan jirin wax nidaam oo lagu qiyaaso haddaysan jirin waxaa soo haray marka arrinta ku saabsan soomaaliya iyo xaaladdeeda sidee wax uga socdaan. waxay wax uga socdaan waxa weeye waa dal loo dhisaayo dowlad maamusha. annaga hadda waxaa laga yaabaa fikirkeenu inuu yahay dal dowladu maamulayso, dowlad maamulayso. anugu kolba xaggeyga waxaan isleeyahay waxaan ku jirnaa marxalad ah in dowladna loo dhisaayo oo markaasna aanu hadlee si dowladdaasu ay berri u hanato talada dal. xaaladda maanta maantaan ku sugannaha marka sidee tahay? laba weji bay leedahay. waxaanu leenahay dastuur oo sheegaya hay-adaha dastuuriga oo dalka ka jira, waa madaxweynaha, waa baarlamaanka, waa golaha wasiirada, waa garsoor. madaxweynuhu kama tirsana midna midkaas, waa waxa weeye ududhexaadkii isku hayay waxa weeye saddexda kaloo kale, waa taliyaha xoogga dalka, waa ilaaliyaha dastuurka, waa wax walba oo waddankaas ka dhaca waa inuu saxiixiisa soo maraa marka laga reebo waxyaabaha qaarkood, waana dastuurka ay ku qoran tahay. marka waxaa loo sameeyey marka arrintaasu waa sidaan u leenay ayadoo taasu aanu qabno ayaa waxaa la sameeyey haddana laba hay-adood oo talada qaranka go-aan ka gaarta. mid waxaa la yidhaahdaa National Security Council ama golaha ammaanka qaranka oo awooddiisu baarlamaanna aan loo xirnayn, garsoorna aan ku xirnayn, muxuu ahay hawlkalan aan ku xirnayn, iyo golaha la yidhaahdo National Partnership Forum la yidhaahdo oo ah gole sare oo dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay heshiis ku yihiin, iyadana go-aamada ka soo baxaa ay yihiin kuwo u shaqaynaya
mataqaanaa muxuu ahay sidooda halkaas marka maxaanu tilmaantaas aan rabnaa inaanu ka sameyno mas-uuliyiinta soomaalida intaasoo hay-adood isku xidkooda iyo kala duwideeda iyo isku duwideeda inay mas-uuliyad ka sarreysa ay tahay qofkuu safara la aaday iyo shiraa laga qayb galay inay ka culus tahay in dareenkaas aan qabno aan ogaano mid walbana ay leedahay awood ay samaysatay oo aan xataa hadda go-aanka golaha ammaanku uu gaaro inaan baarlamaanku uusan hadda uusan waxba ka dhihi karin hadduu ka sameeyana hadhow waxa wey waayo golaha ammaanka waa meesha mataqaanaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isugu yimaadaan dastuurkuna hadda ma laha wax isku xiraaya madaxweyneyaal waxaa jira goboleed iyo madaxweyne federaalaa jira marka halkaas meelood baarlamaan federaala waa jiraa laakiin federaalkaasu weli baarlamaanadii federaalka oo degmooyinkana weli kuma xiriir markii laisku darana waxaa laga yaabaa inay kumayaal noqdaanba markii laisu keeno baarlamaanada oo federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada marka halkaas iyadoo ay taagan tahay ayaa waxa weeye haddana waxaa jira soomaaliya waxay hadda ku jirtaa qodobka toddobaad ee cahdiga qaramada midoobay qodobkaasu waxa uu amrayaa waxa weeye soomaaliya inay meel khatar ku tahay nabadda adduunka sidaas darteedna adduunku inuu tilaabo ka qaado ay u bannaan tahay taladeedana waxaa lagu gaarayaa golaha ammaanka gaaraya taasu marka maxay dhacday 2007-dii waxaa go-aan la gaaray in ciidamo gaaraya ilaa 20,000 oo ciidana soomaaliya loo diro xafiis un-ka ka socda oo united nations la yidhaahdo loo diro meesha xalana ay degaan waddanka ay qabtaan laba mas-uuliyadoodna ay fuliyaan mid horta waxa weeye la dagaalanka argagixisada midna waxa weeye wax la yidhaahdo ilaalinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay ilaaliyaan midda saddexaad oo aan ka tegay waxa weeye inay kaalmada iyo wixii adduunka dowladda la siinaayo ee iyagu isku duwo ka noqdaan markaasoo kale halkaas marka maxaa idinkaaga soo baxaya waxa weeye dowladdiina mas-uuliyaddeeda inay jirto hay-adahaas oo dhanna inay waddanku shaqo iyo ay ku leeyihiin sanadkii hadda lasoo dhaafay lacag gaaraysa 1.7 bilyan oo doolara soomaaliya ku baxday waa lacagta ay sheegteen beesha caalamka soomaaliyana miisaaniyaddeeda 260 milyan oo doolar ayaa ku baxday marka waddan intaas ay ku baxday waxaana lakaga baahan yahay waxa weeye inaanu dareennaa xaggee maxaanu ka dheefnay lacagta horta inteeda badan oo ugu badan waxay ku baxday wax la yidhaahdo kaalmada bini aadamka waayo dad gaaraya ilaa 6,200,000 oo qofood oo soomaaliya ayaa waxa weeye gaajo iyo baahi cunto in la siiyo u baahan waa qiyaasi kartaan marka heesha heerka aan marayno iyo sida ay wax u yihiin iyo baahidana haysataa iyo sida in wax looga qabto la rabo intaas waxaan rabaa marka inaan uga baxo horta inaan sawir guud si aan uga sameeyo waxyaabaha aanu ka hadlayno waxa laga qiimeynayo inaysan keliya ku sinneyn dowladdu xildhibaano ay weerarto guryahooda ay gashay waa jirtaa waa laga hadlayaa waxyaaba waa laga yaaba waa soo qaadi doonaa beesha caalamku laftigooda qiimeynay ku samaysay waxqabadkii dowladda 2017-dii ayada laftigeeda waa taaban doonaa si aad u dareenta laakiin waxqabadka iyo howlaha laga sugaayo oo la rabo inaanu qiimaynaa waxaa la qabtay waxaa laga yaabaa in laisweydiiyo inta aan la qaban intee la egtaa markaas inta aan la qaban oo weli dhiman oo haddii la qaban lahaa ama si xun ama si fiican loo qaban lahay intee la egtahay mar haddii intaasoo howlood ama lacag intaasoo dhan waddanka ay ku baxday sidee uga jawaabaynaa markaas aan uga dhihi karnaa xagga siyaasadda markaa u fiiriso marka 4 arrimoodaa haddana dadku kusoo korortay waxa weeye wax la yidhaahdo muxuu ahay kursiga madaxweynaha markii la doorto wuxuu noqday kursi shirkada had iyo jeer sheeko waxaa lagu sheegayaa koox la yidhaah aalashiikha awoodda haysata damuljadiida haysta hadda mataqaanaa maaragtay al-ictisaam nabad miya iyo nabo adigu hadba koox shud kursigii madaxweynuhu la doortay waa hal kursi hal qofaana loo doortay waxaad maqlaysaa wuxuu marayaa muxuu ahay waa wax jahwareerka cusub oo siyaasadda soomaaliya ku soo korortay waxaa soo baxday madaxweynihii la doorto ama madaxda la doortay inuu yidhaahdo anigu qof aan ku kalsoonahay oo aniga ii daacadahaan rabaa
شرعي نولوش بسويته وحي شيء سواء إنه شرعي داعي النقطة ما هن المدحوين أقفوا داعي النقطة أيضا وحي النقطة هذا وحيابها جهورين سكسو كردية سياسة دي سوماليا وأدبوا أدبوا عن الحساب كريم متى سدحات وحوي دونت قولي عن هذا أيجي عن دلكي بكوحرني وحين أمسين وحوي دولته إني كتلسو مال أفرت كيلومتر عن كبدني قال لي مرك أفرت كيلومتر كده جنيه واللي راح نقول كبنادي وحين راح ذي هذا أنا جو هذي وأنتي كلا قصدين ودولته في دراسة كعيش الحكومي أنا جو إن ما تقعنا ما ركتين هو هاي أنا من دول قولان أيلنا إيه ما يلنا سار هو مقاماتين ما يلما الحاتي أي لفت جيني وحين نقطتي جهورير كلا وما تقعنا رنتي دلكي دباتك شو كبيسي مدة كلو كسي أدو وده بس أفر ترى أفران وأنا وحدة عن صوتي أنت جواب وحيال كلو وايد بغنا كرام وحوي الدورة دي لدور توا إن النقطة إيشو إن كده يعني إيشو نظام لقيسو بوري نظام كيل ربي لو بوري نعيش لو بوري وحلقيسو بوري نظام أو كليتاليسا نظام أنا ديجا مثلا أنا حكومة ميليتري لا أوري لكن لو نحن مجري وحاسبين اللي بوري نظام ديمقراطية أو دستور وشيء يعني إن لو نحن موي نظام كاس دستور كان يسوق حرتانا وحبوا باهيهين دقن ينظام يشرعيه كدوان سيدا حد الله رغم يوكا وهو يسيد الله فكرا يوكا مركا وإنا أنه مركا وغانا وايو ضدك سوماليه هو ضد آد حرنبه وجعاليه هذا أما واحد لي هذا فريدو مركا مرحب دي أي النغطي قبائلنا اللي يري واحدنا وواحد إباتان وقبنا اللي يري وحبوا باهنتا هاي نظام كاس حد الله فكرا يكي فدرال كاهي هذا اللي يري وهو إنا مرك أفكر إنه سك الدول يصير الله نعمه وإنا نرى إن إذا مدي خير أوبن لقى دو لقى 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 لحد مركز وحاسو هذا مرك وحقبش هذا ملحوينها هلك هو هاي حية وحن ملينا يا مرك اللي راح الأفر سنة هل سنة تجي هل سنة نروح أودي ما ولا واتني شن بقول كيبا شغال اللي خبي لا قطوه هي مركز سكر شغويكم مرك وحوى شغنا ووح أسوه دولته يكون واقعيسه وحنا وهو وح باش عالم أوجهيسي وحنا وح أدوم كده أقر شيء إن دولته هالنوع إنه كلا أو بربوري أو الرب إلا بيسه إنه السمايان مقهوريس شن شيء أنا مضيبة لي هذا هرت حاجة سياسة وإن هاتا سياسة ده كده اللي جاي بيلنا أو فرن أو نبضة أو متغنى لقى شقية يوم يحدي بوجيسين أوردن نقالها وإلا سوكا بقى نبتجليه وإن لحوجيا دول النمط أي في عنده عدالة وعندي بلوسو عليا بكي يضلك وابر بري ووحد صوب الله سمينا هي هذه دولة نوعين لبسا مرك كلمة باجفتا لا استعمالي ولينا له واستيت بيلدين يبيس بيلدين وحلينا مرك المسؤولية الدولة دانو وح أساس وحوي وحلينا له اسم الدولة ده يه اسمه نبضين خواص نواكد وينهين إنا ترى هذا المشروع هبل هان قبل كليه كم في المكان، بكي قارن هذا الشيء صار. رك بدنا هذا قري، بوسك قري، وأنا ما أنا رك قارتين دينا أركتين، بروسور عبد إسماعيل وهو حكى قري هذا دولد مين مثلاً ما رتي، هو هاي بس اللحن كي إلى اللحن اليوم، تدور ده كي شغينا سوق السنة سوق سومر، للي إلى هذا محمد عيسى ترنجي أصلي لفت كي سبوق ده ركبة ولا تاريخ ده شيء جاية. الله ونحن استريز وزاري بنت عبد الرزاق حاج حسين أثناء واقو قري شكوي كيس واحد كجرا وحوي يا رب الصومال على اسمك الأساس هي سدي أساسين مرك أركتو يأنت أمري واحد جرنا سادول النمط واحد تاي شغل واحد سدي والرب الله قبته مركز مرك أنا قاعد مرك نوصل نقول واحد وقتك واحد ربينا كهر مريو كلا إيشو كلا مركي دور شد الجلاي لهويني كهر مريو حسن شيء أنا واحد كمل هاي رجيت ورشوا كده يبقى لي لكن أنا محبار كسو كقولي سن وإحنا كهيه للمركع قد ماشي لكن سمحوا هاي وحنا هاي المركع اللي جاب لي عمر عبد الرشيد يو مثلا أنا مخوين حسن أنت أنا كله وحنا لب إحنا ما قاعد ليه هذا اسمه دلدون ما خليه هذا عيال لب إحنا مخوين هم كوا حنا كأني وحيال بدر مسوماسو وقامين أنا أركت داري هاي نشر أي كتب تا هو هاي هنتي الدولة أو لغات مشار اللي بيحموها هي فشل كوضع هذا الذي سومالي يعني سومالي رماها سوبرنا ذيني مشار هين تيرونا وحنا نبلغ هذا إني
inaan isbeddel ku sameeyno wax alla wixii aan ku eedeynaynay mataqaanaa madaxweynahaasu inuu maaragtay muxuu ahay la yimaado barnaamijka hadda madaxweynaha ugu guuleysta waxaa ka mid ahay madaxweyneyaashii runtii aad iyo aad uga hadlayo ahay khaladaadka iyo gafafka dowladdaas hore ay lahayd isla markaasna hadda aqoon u lahay fiican sida nidaamka dowliga u shaqaynayo waayo haddee wuxuu ahay nin muddo ku noolaa dalkan Maraykanka oo yaqaana sida uu u shaqeeyo dowladnimada dimuqraadiga isla markaasna intuu ra-iisul wasaarahay wuxuu muujiyey caan ku noqday nin muwadani inuu yahay afkaartiisa afkaaro badan oo wadannimo ah taasuna waxay gaarsiisay inuu ku guulaysto doorashadii mataqaanaa tartanka loogu jiray waxaa khusuusatan xataa ninka la yidhaahdo muxuu ahay amiin caamir xataa markaas madaxweyne xasan iyo cabdikariim sheekh xuseen iyo raggii u ahay faarax cabdulqaadir iyo taay oo etoobiyaana markasta loo xiri jiray mataqaanaa si uu muujiyo inay ahaayeen mataqaanaa dabadhiifyaal oo etoobiya kabacdi haddee marka waxaasoo dhan waxay ahayd tusaale ah xaggee u soconnaa ahayd markaas meeshaan u soconnay oo aan rabnay inaan gaarnana runtii waxay ahayd halkaasay ahayd in loo socdo madaxweynuhuna runtii markuu guulaystay aad iyo aada ummadda soomaaliyeed ma ahan keliya jamhuuriyadda dimuqraadiga oo fidaalkeed xataa dalalka etoobiya jibuuti oo soomaali galbeed ka mid ah soomaalida kenya meel kastaba waxa weeye waa dabaaldeg weyn adduunkan intiisa kale aadaa loogu farxay waayo mar kasta waxaa la aaminsanaa inuu yahay niyadsami qabo wadannimo yahay wadannimo afkaarteeda ay ka muuqato waxyaabahaas waxay u ahayd runtii waxyaabo balaas u ahay ma aqaano saacadda intay aarta laakiin waxaan isu leeyahay waa wadi doonaa weli ma aanan biyo dhicin waxaan markaa rabaa waxa weye inaan hoosta ka xariiqo waxa weeye markii hadda ay noqotay lagu guulaystay waxyaaba hadda la qabtay baa jira oo la tilmaami karo runtii dhinacna waa wax weyn oo la qabtay dhinacna haddee mararka qaarkood haddaad adduunka aad la hortagto waxwaaye waxyaabo aad isleedahay niyow ma halkaasaa la maray wax ugu weyn oo hadda dadka aad u tirsadaa waxaa mushaar bixinta shaqaalaha iyo militariga waa wax weyn anaga xaggeenna laakiin markii adduunka lagu fiiriyo waxa weeye haddee canshuur la soo qaado dowladda dadka laga soo qaaday in la sii waayo qofkii iska lahaay waxa weeye waxay gaarsiisan tahay heerka aanu gaarsiisannahay mararka qaarkood kuu muujinaysaa marka runtii gurmadkii abaaraha waxyaaba adigu waa ka muuqdaan oo wax weynaa la qabtay oo arrimahaas ku saabsan taageerada ballaaran oo shacbigu dowladda siiyey isqabad la-aanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laftigiisa waxyaabahaasoo dhan dayn soo daynta maxaabiista dibadaha laga soo daayay tababarada la siinayo dadka sharciyada baarlamaanka laga gudbiyey cafiska loo fidiyey maxaabiista ammaanta hay-adaha lacagta iyo adduunka ay la xiriireen iyo arrimaha hadda khilaafka ahlu sunna iyo waljamaaca iyo galmudug oo ayada laftigeeda ay kaalin weyn ka qaadatay dowladdu layidhi arrimahaas waxaan isleeyahay waa waxyaabaha lagu tilmaami karo iyo wax ka badan laga yaabay haddaan hadda ka tegeyna waa jiri karaya waxyaabaha laakiin haddee aan isleeyahay dib u dhac ay ku yihiin ayaga laftigoodu waxaa laga yaaba waa laga soo qaadi karaa waayo hawsha ugu weyn oo waddankaa laga aan si aan hore usoo sheegay la qabto waxa weeye wax la yidhaahdo dib u dhiska dowladnimo weyn waa in hay-ado iyo institutiono shaqaynaya waa inay jiraan waxayna ku jiri karaan dastuur shaqaynaya waa in horta marka dastuurka horey uu u dhammaadaa waa ku faraxsanahay inaan hadda maanta maqlay kolba markii laisu yimid in si degdega loo dhameeyo ilaa 2018 gudaheeda in la amro waayo beesha caalamkuna midha waa danaynaysay doorashada dhaci doonta 2020-ka tii sanadkii dhowey dhacday dhibaato badan baa lagala kulmay runtii doorashaduna ma ahan keliya in la yidhaahdo waa la qabanayaa waxyaaba badan u baahan tahay ayadana waa in la dhameeyaa markaasoo kale waxyaabaha adigu waan isleeyahay soo baxay waa afartii qodob oo adigu oo waddanka kursiga madaxweynaha in dad kale ay mataqaanaa maamulkiisa go-aankiisa wax ku leeyihiin ayada laftigeeda waxaa umanaysaa shacbiga inay aada dhexdiisa ugu dhex faafayso waan isleeyahay dhibaato kusoo korortay weeye weeraradii ku dhacay iyo waxaasoo dhan waa waxaan isleeyahay muxuu ahay wax u korinaya laba arrimoodaan rabaa keliya inaan marka kusoo dhameeyo waxa weeye xagga ku saabsan nabadgelyadoo kale ama ciidamadoo kale waddanka waxaa
markii dawladdu ay dhalatay waxay abuurtay ciidamo la yiraahdo xasilinta oo kale. Tilaabadaas oo kale waxay u muuqataa tilaabo jahwareer oo kale, waayo dalka dastuurka waxa weeye ciidamada nabad sugidda, ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga ka jira. Saddexdaas ciidan ayaa la aqoonsan yahay. 2016 waxaa la gaaray heshiis ah dib u habeyn lagu sameeyo gaar ahaan ciidamada militariga iyo ciidamada booliiska. Halkii shaqadaas laga geli lahaa waxaa la abuuray ciidamo muxuu ahay magac la soo baxay hay-ad ay ka tirsan yihiin oo berri dhaxalkeeda iskale, mas-uuliyadeeda iskale, lala xisaabtamaayo oo xukuntan lama yaqaano. Kuwo kale hadda la abuurayaa leeyahay. Waxaasoo dhan marka waxaan is leeyahay waxa weeye dib u dhac iyo dhibaatay u keenayaan. waxaa jira barnaamij ama dawladdu ha rabto ama ha ka fakarto amiise ka fakarin 2016-kiina la aqbalay, 2017-kiina London ugu saxeexay oo la qoray sida wax loo sameynayo, ciidamada dib u habeynta la sameynayo iyo wax la sameynayo. nidaamkaasu intii la dedejin lahay ayaa maalin walba waxaa dhex socda arrimo aan la soconin, taasuna waxay dhaawacday nabad sugidda oo kale inaysan ku jirto shaqo aysan lahayn oo kale. booliiskii shaqadii la rabay inuu qabto inuusan qabanayn, militarigii isaga laftigiisa shaqadii uu lahaa shaqo aan lahayn inuu qabto. arrimahaasoo dhan waxay dib u dhac ku abuurayaan wixii waddanka loogu talagalay iyo wixii howlahaasu horumar u keeni lahaa. xagga miisaaniyadda oo kale, miisaaniyadda lagu talagalay waxay ahayd 267,000 ay ahayd qiyaastii hore in sanadka ay soo xarooto, 260,000,000 markii dambe dib looga sameeyey. lacagtaasoo marka waxay u kala qaybsantay dakhliga gudaha iyo dakhliga dibadda marka loo xisaabiyo. dibadda lacagta loogu talagalay gudaha waxaa weeye lacagta loogu talagalay inay ka timaado waxay ahayd 167,000, 260,000 marka la yidhaahdo. deeqda dibaddana waxay ahayd 102,000,000 oo kale oo dollar. dowladda dakhligaasu waxay hoos uga sii dhacday 27,000,000 oo dollar ayay hoos u dhacday. kharashkii muxuu ahay xaggii dakhligii dibadda ayaa kordhay oo 19,000,000 oo dollar ayaa lagu kordhiyey dakhligii dibadda si loogu soo dhaweeyo inay xisaabtii ahayd 260,000,000 oo dollar ma jiraan. xisaabaadkaas hadda aan idiin sheegaayo waa ilaa hadda uun inta ay dowladdu faafisay, waayo dowladda ayaa uun ahayd mas-uuliyaddeeda inay faafiso had iyo jeer bil walbaba xaaladdu meeshay marayso. laakiin xisaabaadka ugu dambeeya miisaaniyaddooda markaad fiiriso waxaad arkaysaa inay tahay hadda marka waxa weeye beesha caalamku ama IMF iyo bangiga adduunku waxay ciriiri iyo culays ku hayaan dowladdu inay kordhiso dakhligeeda sanadka 2018-ka. sababtuna waxa weeye wixii hadda sanadkii hore dhacay ayaa la fiirinayaa markaas siday wax yihiin oo loogu talagalay markaas. haddaad fiirisay dhinaca kale dowladaha oo ajnabiga oo deeqda bixiyey marka laga reebo bangiga adduunka iyo mataqaanaa inta lacagaha la marsiiyey waxaasoo kale waa uun saddex dowladood, turkiga iyo muxuu ahay iyo waxa weeye turkiga ma laba dowladaa bixiyey, waa turkiga iyo qatar. midna 10 milyan ay bixisay qatar, dowladda turkiga 28 milyan ay bixisay, intaas ugu badan. sacuudigu wax lacaga ma bixinin, walow mar hadda ka hor la yidhi 50 milyan oo dollar ayay ugu deeqeen dowladda sida la sheegayo. marka taasuna waxaa laga yaabaa waxa weeye sanadka cusub oo hadda 2018-ka la yidhi ayaa sacuudigu waxaa laga yaabaa 32 milyan inuu bixiyo, turkiguna qadarna ay 10 milyan bixiso. waxyaabihii kale waxa weeye haddee waxqabad waxaa muujinaya inta xilka qaadis iyo iscasilaad dhacday waxaan u malaynaa iyada laftigeeda uun hadda igama baahna anigu inaan dib u soo tiriyo iskhilaafkii awal markii hore ka dhex jiri jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. hadda wuxuu isu bedelay khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradii iyo madaxdii kale oo shaqaalaha, kuwaasaa hadda aad u malaynaysaa problemkoodii hadda iyaguna inuu kor usoo kacay. ugu dambeyntii sida la socotaan 24-kii hadda bishii aan soo dhaafnay, wakiilka qaramada midoobay wuxuu ka bixiyey warbixin xaaladda soomaaliya sanadkii 2017-ka isagoo siinaya qaramada midoobay kuna hadlaya magaca beesha caalamka. markaas bishii 3-dii biloodbana warbixintaas iyo qiimeyntaas waa la gudbiyaa. kii ugu dambeeyana wuxuu hadda kan sanadkan bishii hadda January uu ka jeediyey. waxyaabaha uu ku sheegay waxaa ka mid ahayd
runtii sanadkan inuu ku dhamaaday sanadkii oo adiga barashada oo ay sidii ay dawladdu ay la qabsan lahayd u baran lahayd mas'uuliyadda loo doortay ayay ku dhamaatay ayuu hadda ku fasiraa adigu ingiriiska marka la yiraahdo steep learning curve ayuu ku tilmaamay macnihii sanadkaasu iyo sanad qaadlaasa siyaasadeeda ayuu aada iyo aada ugu tilmaamay wuxuuna soo tiriyey un wixii hadda aan ka hadlayno ah dadka dhacay dhibaatooyinka dhacay iyo sida wax u dhaceen sanadka 2018 ayaa waxaa la yiri waxa weeye waxaan rajaynaynaa inay noqoto sanadka waxfulinta halkaas waxaad ka dareemi kartaa waxa weeye in adigu meeshii la rabay 2017 inaan weli la gaarin marka halkaasu waxyaabaha uu muujiyey walaacyada uu ka qabo dhowrista xuquuqda lisaanka waxaa ka mid ah ilaa 2500 qofood inay dhinteen oo la dilay 2000 iyo mataqaana dad gaaraya muxuu ahay 2400 ee hetira ah dad gaaraya inay adigu muxuu ahay dhaawac ay yihiin muxuu ahay marka gaar ahaan laba arrimood buu tilmaamay wuxuu tilmaamay dhibka jira waxaa looga bixi karaa laba siyood mid horta waxa weeye ugu horeeya dariiqan hadda iyo dhibaatadan soomaaliya in looga bixi karto in dib u habeyn lagu sameeyo dastuurka in la diyaariyo habka doorashada 2020 iyo in la xaliyo xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta oo ka turjumaysa awoodda qaybsiga iyo isticmaalka awoodaha iyo habka la xisaabtankaba horta arrintaasu saddexdaas arrimoodba inay dhammaato la dhammeeyo si dhibaatadan soomaaliya iyo caqabadaha hortaagan in maaratay looga muxuu ahay laga baro midda labaad wuxuu tilmaamay mas-uuliyadda ugu weyn inay tahay dowladdu inay siday u maamul lahayd ama u maarayn lahayd jilayaasha faraha badan oo mas-uulka ama constituency waxaa lagu tilmaamay markay dowladdu waxay la tacaamulaysaa baarlamaanka federaalka waxay la tacaamulaysaa dowlad goboleedka waxay la tacaamulaysaa qabaa'ilka waxay la tacaamulaysaa beesha caalamka intaasoo dhan mid walbaba waxa weeye hawsheeda iyo mashaakilkeeda iyo siyaasadeeda leedahay maaraynta iyo isuduwidda iyo isqabadsiinta isku abaaridda danahaas faraha badan iyo walaas walo walba ay wadato waxaan isleeyahay waxa weeye inay tahay arrinta ugu weyn oo ku culus oo laga yaabee in dowladdaanu ay soo food saarayso oo adigu sanadka 2017 aan lagu guulaysan loona baahan yahay in lagu guulaysto sanadkan 2018 runtii waxyaabahan hadda oo adigu tafaasiishaah oo kale oo adigu tilmaamaha waxaan rabay uun inaanan hadda waqtiyadi kaga qaadin markay liiska haddii la tuxo ilaa 20 arrimoodaa laga yaabaa mid walbaba in laga soo qaado laakiinse muhiimku waxa weeye waxqabad waa la qabtay dowladdu hadday jirto lacag intaasoo milyan ee baxday miisaaniyadda intaas ku baxday waxwaa la qabtay laakiin waxa weeye laba arrimooda oo muhiima in loo baahan yahay waxqabadku inuu ahaado in dib loo soo dhiso qarankii soomaaliyeed mashruuc maaha waxaa la wadaa hadda howl mashruuc ka badan weeye mashaariic la fuliyaa waa ka badan tahay hawsha layska rabaa qarankii soomaaliyeed waa kala taagan yahay hadda waxaa loo tabaabushaysanaya waxa weeye wadahadalladii soomaaliland iyo soomaaliya iyo soomaaliya waa arrin aad iyo aada u culus weeye waxaa laga yaabaa sharciyo badanaa la gudbiyey in la yidhaahdo iyada laftigeeda sidii loo fulin lahay waxyaaba badanaa jira garsoorka iyo cadaaladda xaggeeda waxaa ka jira dib u habeynta ciidamada laga hadlaayo markii aan hoos ugu daadegno runtii waa arrin aad iyo aad muxuu ahay culayskeed u leh sidaas darteed waxaan isleeyahay waxa weeye runtii dowladduna hadda in lagu caawiyo wixii talaan waa u baahan tahay wixii hadda jiro oo adigu khaladaadana in la tilmaamo wixii wanaagana lasii sameeyo ayada laakiin mas-uuliyadda madaxweynaha saaran waxa weeye go-aanka loo dhiibay waa go-aan culus weeye waxaa laga yaabaa inuu maaragtay muxuu ahay saaxiibadiisa mararka qaarkood inuu midida saaray inay ku qasabto danta buugga hadda uu qoray ninka la yidhaahdo cabdirasaaq wuxuu aada uga cabanayay markii uu damcay inuu maamulka hagaajiyo musuqmaasuquna la dagaalamo markii dambe inay noqoto raggii saaxiibadiisa ahay oo dhan oo asagu hadda ay muddada wada joogeen dhan inay ku khasabto inuu midida saaraa markaas uu adiga ama shaqo ka eriyaa ama uu ka bedelaa ama uu mataqaanaa maaragtay uu eriyaa taasuna waxay ka ahayd
in maamulkii muxuu ahaay qaranka laga saaro muxuu ahaay musuqmaasuqa iyo dhibaatada marka waa hawl badan dhismaha dowlad qarameed oo duntay iyo xaaladeenu sidaan ku sugannahay waxaan intaas ku soo koobayaa hadalkayga wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu professor xuseen waan soomaali lahaadaa waxaan ka dhigaa jaamacadda Calgary iminkana school of businesskana waan ka tirsanahay iskuul kale oo aan aasaasnay oo la yidhaahdo iskuulka public policy-ga ama siyaasadda dowladda maaha siyaasaddii caadi ahayd maaha waa siyaasad micnihii loola jeedo barnaamijyada ama caafimaadha ahaato ama dhaqaalaha ahaato ama ha ahaato energy ama maxkamad dibadda ahaato ama waxbarashaati sidee baa ugu fiican loo maamulaa anigu dhinaca cashuuraadka waan u baahan laakiin haddana waxaan madax ka ahay qabta tababarka oo dhan oo masters waan leenahay idinkana aan doonayo haddii laga dhaniyartiina inaad ka soo qayb gashaan oo la yidhaahdo master of public policy anaa director kaas ka ah haddii la yidhaahdo sanadkan aan ka noqday inaan dad badan oo ma garanaysaa markii hore kenyaan baan qaadin jiray saddex afrikaana sanadkan aan qaadanayna haddii la yidhaahdo idinkana balan ka soo qayb gashaan waan jeclahay marka barnaamijkan markaan arrintan ka hadlayno qiimeynta dowladda waxaan isku dari doonaa dhowr arrimood waxaan maqlay waxaan akhriyay iyo waxaan arkay oo dad waddanka waan tagaa oo 2016-kiina waan tagay 2017-kiina laba jeer baan tagay oo marna aan u tagay inaan la talin bangiga aan u tagay marna aan u tagay in aan ma garanaysa dastuurka aan wax ka soo qabto xoog baa noo yeelay inkastoo markii dambe aan arrintii suura gelino ay meesha iyaga laftiisa qabsaday dabeytan madaxweynuhu arrintii kansal gareeyey laakiin taas waxaan uga faa'iidaystay inaan madaxweynaha iyo dowladda dhowr jeer aan arko oo aan sheekaysano runtii markaa kuwaasna iyadana wixii aan kasna iyadana balwaan garanaysa idan kusoo darmaa qiimeynteeda waxaas ayaa ku jiri doonta maadaama markaa macalin aan ahay anigu waxaan maxamed ka yar duwanaanayaa waxaan bixinayaa grades A B C D F ayaan siinayaa ma garanaysaa dowladda marka saddexdaa dhowrka gribal ma keen ka helaa ma siinayaa saddex qaybood ayaan ku qiimeynayaa waaweyn oo laga rabay dowlad kasta inay sameyso dowladda Soomaaliyeed ay ku ballan qaaday marka dowladdii oo dhammaan qiimeynaya ma aha kaliya madaxweynuhu dee maaha waa dowladdii oo dhan dowladdoodu isaga ugu sarreeyey inkastoo 10 bilood hadda ay jirto weli aan xataa laba sanad ana dawladdu gaaray runtii oo 8 maar February wada madaxweynaha la magacaabay 8 maar isaguna prime minister doortay prime ministerkiina April buu soo sameeyay magaranaysa dawladdiisa marka waa 10 bilood runtii marka kulli iyo kulli horta agriyada markaan bixiyaa ma aha in agriyada ugu dambeeyeen bal sanadka dambana hadii la waan feerin doonaa in agriyadaas ay kor ugu soo kacaan iyo in halkaas uu taagnaadaan hadii la haydo saddexdaas adeegan ka filay waxay ahayd koow in marka hore arrimaha dhaqaalaha ay xoog saaraan oo wax walba dhaqaalaha ayuu la socdaa dhaqaaluhu haduu nabadeen talabaadna soco mayso ahayd inay nabadda la sugo xibidii dowladdana la soo celiyo ayaa talabaad iyaduna ahayd ee laga rabay ta saddexaad ee laga rabayna waxay ahayd inay adeegyadii bilaabaan caafimaadkii waxbarashadii oo magaranaysa wax weyn laga qabto marka saddexdaa qaybood ayaan ku qiimeynayaa meelo badan oo kale oo ma garanaysaa dabcan maxamuud baa sheegay waxba kuna noqon maayo halkaasan kusoo gabay saddexdaa markaan sheego in qiimeynta la sameeyo dibadda waxaan yara raacin doonaa haddii la yidhaahdo bal cilmiga dhaqaalaha oo dhinaca dhaqaalahan u baahanahay waliba la yidhaahdo identity economics waxa la yidhaahdo muxuu ka qabaa meeshan taagannahay sideese wax laga bixi karaa iyo bal xalana iyadana waan ku yar dari doonaa aan ku bilaabay marka horeysa dhinaca dhaqaalaha dhinaca dhaqaalaha waxaan isku day balsad laba yeero qaybood ama saddex inaan ka eego oo xagga qiimeynta oo ta horeysa waxa weeye waddankii ma galay investment wax galay ma jiraa siduuse investmentka galay u kordhay intuu madaxweynuhu joogay runtii ma howlahayno lacagahaas laakiin waxaan ka qiyaas ka yar qaadan karaa lacagta bangiyada taalla oo anigii dilhaanu bangiga ayaan la soo yartiliyay sanadkii hore 2016-kii waan tagay oo iyaga iyo bangiga waxaan isku soo xidhiyay magaranaysa xawaaladaha xawaaladihii iyo bangigana waxaan doonayay inaan markaa iyaguna ku xirmaan bangiyada adduunka noomay suurtoobin laakiin aduu waxna waan ka qornay runtii badbadan waxna waan ka geysanay heer Mareykana ayaan la tirayay oo ahaa markaa waxoogaa la yar wadiyay oo bangigana aad u caawisa hay'ad kale oo iyana waxa jirta la talisa bangiga oo abrinti la yiraahdo
oo ay meel galiyeen dawladda Mareykanka laftigeeda iyo bangiga adduunka oo meel galiyeen marka warbixintoodii baan isku soo yarkoobeynaa marka waxay qiyaaseen labada hay'adood waxay qiyaaseen lacagta bangiyada dadku leeyahay oo shan bangiba hadda ka furan waddanka oo ay ku xiran bangigeennana ku xiran central bankana ku xiran ilaa labaatan xawaalad waddan way ku xiran yihiin iyagu laakiinka bangiyo loomaarko lacag iyagu ma kaydiyaan marka shantaas bangi lacagta taalay 2013 haddii laga soo bilaabo ee 2015 wax yar bay ahayd 60 milyan bay ahayd intii dowladdu horay jirtay way soo korodhay wax weyn baa ku soo kordhay runtii 2016 waxay soo gaadhay ilaa 200 million waa lacagta taalla ee investment la gelin karay lagana amaahan karo bangiyadii iyaga laftooduna ay bangiyadii dadka gelin marka dadka lacagta dadka leena waa dad shicila iyo magaranaysa kambariyo ayaa iska sanadkan isaga 2017 waxaa ku kordhay 100 million oo kale macnaheedu 120 million ayaa ku kordhay taas marka markhaati waxa ka yar noqonaysaa in meeshii waxa kalsooni inay jirto ayaa meeshii ka yar muuqanaysa oo kalsoonidii ay meeshii soo kordhayso oo lacag meel la iskama dhigo haddana aad xogaa nabadgelyadeedii anad xogaa kalsooni marka waxaan u qiimeynaa loo yar buubuninaya ee aad loo buubuniyaa arrintaas waxay tahay waxay tusaysaa in dadkii soo aaminayo waddankii in wax la dhigan karo oo marka 100% runtii marka laga soo gaabo 2015 100% bay kordhay arrintaas yacni waxba soo kordhiyay waxba dhinaca ka soo kordhiyay taas waa mid dhinaca kale waxa laga soo qiyaasaa dakhliga dowladda maxaa soo ururay maxaa soo dhig way iska samaysan kartaa dowladda wax laga budget laakiin budgetka inta badan lama eego waxa la eegaa sanadkii u dambeeyay intee baa soo lacagtii soo gashay dowladdu ay sheegaysay haddii taas aan markaa dib ugu yar noqdo waxa dowladdii xasan sheekh ee magaranaysaa ee 2016 waxa soo ay filaysayba inta soo gashay ee gacanta ay ku dhigtay cash noqotay waxay ahayd kaliya 168 barnaamijkaas oo ay runtii ama ay kamidigeedii sheegay abrint iyo iyaba soo ururiyay runtii oo dowladdii bay ka heleen iyagii maadaama ay caawiyaan khasab bay ku tahay inay iyaga warbixin siiyaan oo 168 1,414 ay ka heleen cashuur 1,515 ay ka heleen macaawilo dibadeed ay ka soo heleen baa u soo gashay taas oo ugu dambeysay keentay maadaama ay aad uga hooseysa 216 la filayay inay soo gasho in shaqaalihii dowladdu uu laftigoogu ay mushaarkii waayaan oda inagu musuqmaasuqu baan ku eegnay musuqmaasuqa si kale waa laga yaabaa laakiin 1,607 ayay bixiyeen dowladdu sanadkii 2016 mishaarka ay bixiyeen waa 2,667 ayay bixiyeen 33 kale may bixinin sanadkii kor runtii way ka fiicnaayeen 2,015 way ka fiicnaayeen 83 bay bixiyeen 100% oo 17 ayaa la waayay laakiin 2016 malaha doorashooyin ku soo socda malaha waxyaalo badan way dib inta sanadkan isaga 2017 100% ayaa la bixiyey sababtuna waxa weeyaan waxa kordhay lacagtii odoroska ahaa ee budget ahaa soo ururiyeen baa wuxuu gaaray 248 waa inta la soo ururiyey intii culus oo sheegay waxay dadkii inta iyagu ku ballan qaadeen inay helayaan laakiin ta soo gashay ee cash ku soo gashay waxay noqotay 248 oo 143 ay tahay cashuur laga qaaday dadka 105 ay tahay macaawilo dibadeed taa marka markhaati waxay ka yar tahay in dadkii shicibkiina uu xogaa laftigiisii cashuurtii yar bixinayo kii ururinayeyna uu yar daacad noqday uu dowladdii u geeyey ilayada laftigeedii kii ururinaya hadduna dowladdii u geynin gaari mayse meeshii isla markaa dowladihii banaanku ay madaxa aaminayaan dowladdii oo waxoogaa ay macaawino bixinaya ha u badnaadaan Mareykanka Ingiriiska Turkiga iyo waxoogaa Sacuudiga in yar isaguna bixiya ha u badnaadaan in iyaguna bixiye marka horta dhinaca markaa laga qiyaaso markaas waxoogaa fiican ayaa ku kordhay nasiib darrada laakiin mid yar ogaada
intaas oo dhan hadda idiin sheegayay ee cashuurta la qaaday keliya waxa laga qaadaa dadka beecmishariga ahee wax soo dejinaya ma keenaya lama qaado cashuur kambani lama qaado waxay corporate ay odhan jireen lama qaado cashuurtii dadka shicibka ee individualka la yidhaahdo lama qaado oo kuwanaga laga qaado anigoo kala boqol mikaba dowladda kenada waxay iga qaadataa boqol kuwa afartan laba waxaan sameeyo lama qaado lama qaado waxaan la yidhaahdo sales tax ka cadwoosha cashuurta iibka lama qaado oo ma garanaysaa laguma sameeyo halkaas shicigeenana uu ku yaalaa intaba in la qaado dowladnimada ma sameysano sharciga uma isticmaalaa oo haddaad budgetka dowladda fiiriso waxaasa uu ku qoran yahay laba boqol qofkii ka badan in la cashuuro boqolkiiba shan baa ku qoran haddana waxa cashuura ma jirin waddaxi dhimaanadu waa kuwaas lacag lagama qaado ma garanaysaa in cashuur lagama qaado bal idinka qaado hadda maasha allah maasha allah maasha allah marka lacagaha runtii inta badan corporate-ka wax badan oo laga qaadaa hadda ma jirto iyo ma garanaysay iskaba taas waxay keentay in boqolkiiba saddex wax soo saarka waddanka cashuurta la qaadaa waa boqolkiiba saddex ee dowladda dhexe qaada marka lagu daro gobollada oo dhan xataa Soomaaliland lagu daro oo budget uu ka badan yahay kama garanaysa marka lagu daro boqolkiiba lix bay soo gaadhaa waddanka wax soo saarkiisa wax soo saarka waddanka waxaa lagu qiyaasaa ilaa 7 billion ayaa lagu qiyaasaa waxaa keliya boqolkiiba lix haddii wax meesha ugu inay gaadho ay tahayna waxa weeye masalan imika waddankiina oo kale Mareykanka kharashka dowladdu waa 37% weeye yacnii 37% ayay cashuur ku qaadaan oo dabeetana ku shaqaaleysiyaan dad barnaamijyo ku sameeyaan ay ku geliyaan 37% ka mas-uul yihiin annaga 25% kanada oo kale meelahaas finland baa ugu badan 58% oo kale siday u nool yihiin waa wadamada ugu nool fiican adduunka ayay ka mid yihiin marka inaad dadka cashuurtaa oo wax soo saarka aada cashuurtaa waxay ka mid tahay horumarkii ka mid tahay 56% afrika waxaa laga rabaa haddii ay horumar samaynayso inay 15% inay ma garanaysaa in ay ururin karto taana may samaynin marka horta intaas bay jirtay laakiin macadaalka haddana waxa soo saarkeeni kor buu kacay dakhligii dowladdu kor buu kacay arrintaas markaan anu soo jaarkii dowladdii way siisay inkasta oo mishaarku ku kooban yahay shaqaalaha dowladda milatariga iyo shaqaalaha xafiisyada marka dhinacii adeegii aan sheegayay waxbarashadii iyo caafimaadkii wax gaaraa ma jiro runtii wax gaaraa ma jiro jaamacaddu uma dhalayaan bilbilaabay oo hadda ma garanaysaa inkasta dowladdii hore bilowday haddana wax lagu sii kordhiyay oo ilaa 2500 arday runtii ay ku jiraan oo meeshii ma garanaysaa gahayrna hadda lagu wareejiyo runtii waxba socdaan waxba yar socdaan oo dhinacaan laakiin maba wax macno lamaa dhinacaas adeegyada iyo markay noqoto dowladda waxaa siiyey gareen ah C- ayaa siiyey laakiin dhinacii dhaqaalaha iyo ma garanaysaa siday u maamuleen iyo siday adduunka ay u qanciyeen oo imika laga yaabo runtii in dayntii lanagu lahaa oo 5 billion iyo 300 million oo runtii dee intaba dulsaar u badan 2 billion baa lanagu lahaa inta kaleo dhan waa dulsaar iyo ganaax inta kaleo dulsaar iyo ganaax in laynaga saamaxo ayay u dhowdahay maadaama aan sannadaha si fiican u maamulay wixii inaga soo gelayay meelahaas oo musuqmaasuqeen waxagaa soo yaryaraanayo taa markaa la siiyey dowladda waanu kordhiyey waanu soo kordhiyey taa waxaan siiyey b plus ayaan iyada siiyey tii hore laakiin waa c minus arrinta saddexaad oo markaan sidatu taagaya waa arrinta ah nabadgelyadii iyo dhisihii dowladda iyo uu hogaankii sida halkeen ku maraysaa dowladdii bal taasna haddii ladaiyadana la fiiriya taa iyada ah waxaa la filayay da runtii oo laynaga dhaadhiciyey oo runtii dadka nala taliyaa ee dee ina caawiyo ee dhaqaalaha nagu caawiyo waakii maxamuud ka sheekeynayay in 1.7 billion ay waddanka galeen oo macaamal lagu siiyo ama dadkii humanitarian ka ahaato xagga maganaysa ahaato ama xagga nabadgelyada ha ahaato dadkaas dabcan waxay doonayeen waxay ay doonayeen inaan samayno waxyaalaha ay doonayeen inaan samayno wax u badan in doorashooyin qabanno oo wax lanaga dhaadhiciyey haddii doorasho la qabto inay dowladda xayaaloobayso xalaal inaad noqonayso baa lanaga dhaadhiciyey xaqiiqdiina waxay iska noqotay cilmiga conflict economicsku waxyaalo badan la baaray 67 waddan bay baareen qolooyin ma garanaysaa oday
and London School of Public Government of Government to committee all the other Paul Coolio or Dakka and Africa wuxuu qoraa lixdan iyo todoba wadoys sameeyeen oo dadka xasarada ka soo baxay wadamada xasarada ka soo baxay sidii loo kala oo dagaal ka dhaceena waxay ogaadeen in doorashadu runtii ugu sii darto sanadka hore doorashadu ay dhacayso wuxuu ogaa dadku way xamuuran yihiin oo way siyaar dhowraan oo magaranaysa waladada eelaayo dabadgelyadu way hagaagtay oo xasaradu hoos u dhacday mar alla marka doorashadu dhacdo ilaa qolalla illuminaysa wixii ayay hadana xasaradii bilaabantaa sababtan wax kale ma wax weeye de waxaan doorashada la yiraahdo wasiir oo sameeyay wax ilaahay qofna waa la yiraahdo qofna waa reynaya kii reeyay marka wax isku qaadanaya inuu isagii deeyay ma garanaysaa u helay laysan inuu wax isku doonayo inuu dhaqmo kii leeyayna waa ka xaroonayo gidaar ku tagayaayo wuxuu raadinayaa inuu dhagax ku tuuro dowladda ama ma garanaysaa buu raadinayaa taasaa keenta in xasaradda hadana dib u laabta la dhaa marka doorashooyinku ma keenaan wadamada xasaradda ka soo baxaya ma keenaan nabadgelyo ma keenaan waxa la yiraahdaa waxa ka roon dhowrka sano hore ama tobanka sano hore in aad keento wax dadku ku wada heshiin karaan oo qof walba intuu isku dhex arko yar miisaamin inaad keento dibeetana markuu dhaqaaluhu meel wanaagsan gaaro ee dadku waxay dhowrtaan aad samayn karto uu hadhu dhagax tuuraynin uu iska sugi karo markiisa sugiyo markaad samayso markaad samey waata ay sameeyeen masalan Rwanda oo kale Rwanda oo kale oo inaga dambeysay 1994 ayuu burburtay innagu 1991 ma burburin haddana maanta iyagu waxay gaareen heer ay ku dhiirin karaan inay doorashona sameeyaan dhaqaalahoodiina heer sare soo gaarsiiyeen laakiin maxay ku bilaabeen xukumad bilaabanka waxayna yidhaahdeen dadkan soo horeenaa qofka dhalinyaradii haweenkii qabiilooyinkii wixii oo dhan waxaan keenaynaa gudaha marka taas bahay marka innaga horta tahayna haysataa mashaakilka noqday waa kaasoo maqalna markii dowladdii la doordoortay waa kii aad ogeyd xasarad baa ka bilaabantay Hirshabeel xasarad baa ka bilaabantay Galmudug xasarada meelo badan ka bilaabantay meelo badan wax badan ka bilaabantay dowladda laftigeedina lagu soo horjeesto maxalad baa dhacay miyay helin markaa wixii loodhan jiray inay dadku u hoggaansamaan si rasmi ah loogu hoggaansamo maana helin rasmi ah sidii laga filayay runtii sidii laga filayay ee qoloyinkaas ee elite economics aan ilaahay ku fadhiyay sababtuna waxa weeye waxa jira cilmi la yiraahdo identity economics oo nin baaba ku helay la yiraahdo la yiraahdo Magnus Akerlof George Akerlof dad meel ka arkta ayaa Nobel Prize ku helay 2011 cilmigaas wuxuu oranayaa hadii aanay identity ga qofku wuxuu isku maleynayo iyo dawladda hukumkeygaas la magaranaysa authority ga magaranaysa centralized hadduu yahay hadduu decentralized yahay haddii la isticmaalo dadku uma arkayo inay dawladda saxaalta oo la doonayo wax weeye masalan imika dawladdeenu dabcan dawlad amar central u badan oo centralized iska dhigaysa waa in central government tahay isku haysata haddana identity ma xukunto meelo badan oo dadku kala dabacsan yahay baa jira oo dad badan baa isku haysteen ka tirsan yihiin gobollo inay magaranaysaa ku minority yihiin inay la tixgeli marka haddii labadii istaagi waayaan saddex arrimood unbaa kuu furan baa laydhahda markaas wadda wax ku xukumi kartaa midi waxa weeyaan inay xoog ku mariso oo aad ciidan samayso ciidan laysla lacagna keento isla Rwanda oo kale taas ma heli karina dowladdeenu may haysano ma yeeli karin hibrashan baa laydhahda hibrashan ta labaad waxa weeyaan ta laydhahda conflict oo ah adigoon itaal badan ba lahayn inaad haddana isku daydo inaad xoog ku yaro maquuliso waskuur dad ee dowladdeenu hadda jirtaa waskuur dad inkaas oo iyagu taal badan lahayn oo xoog badan lahayn haddana waa kuwii waxba xidhaynay oo ma garanaysa qaar meel ka xidhaynay oo tii xasaradii cirka isku kala yaraatay runtii gobolnimo ma garanaysa dadka shicibka ee badbaadiyeen mooyaane waa kuwii qaar qabtay geeyay ma garanaysa Ethiopia uu gaarsiiyay Cabdikariin ma garanaysa muxuu ahaa la qalbadaaga haa waxaas oo dhan waa xasarad bay abuurtaa xasarad bay abuurtaa waayo taaled ku fuliso oo xooga ma lihi sidaas xasarad bay keentaa ta saddexaad jirsaare wax weyn la sameeyaa oo mid la yiraahdo theater ama isyeeliyeel ama la pretension oo ah adigoo is og itaalkaaga ogo adigoo is og dowladuhu horay ku dhaqmi jiray runtii adigoo is og itaalkaaga la sugtay inaad wax badan xukumi riyaad ee kuwaad ka sheegan kartaa hargeysa anaa xukumaa
هذا مضيج جوا هرجيزا ما لو كحنا كمان مش والله أوكي إما هرجيزا حكومي يبور ميو برعي ميو بين من ما حكمه لكن دولة الرحاية أنا هاي وان حكمه وسخ شين كه يبغون وسخ دقي سنة وحاسكوا هرب ما يمر ما يبقى بيسني ما يديه يعني ما يلا كيف كسرت خشوي دولة ها إنه ده سنة ده نحن تسعة سكون دعمنا هذا دولة الصومالية دي مكانها تسعة سكير مغناه سايد لفت جيدي ربشين كيا رسعوا إتالو ما هيسو كان في لقي مجلس حسردي إتالو ما هيو مركا حد وحلا وصل نقضي تي أول بالاسمين جري أها بريتنشن ثياتر دولة ها إنه ده صاروا كلام بس لكن مديين بنتلان جبلان جبلان جماعة مش شغل كمالة بقال شغل كمالة لكن هذا هو الشيء ده وحوي وبريتنشن سداسو كلام ميلا بدنو كلام بنتلان وكلام واحد حكم طابق ترى هذا صولي سنة ويسوقته إلى الحكم هاي اللي ويسوقته لكن هو سكش يعمل بريتنشن وين السومال لا تلفت لي واحد ترى هذا حدوده أوردن أيام حكمائين حدوده إنجليز ما حكمان ويوقته إنه قبل هذا السنة قبل هذا قرن الساسور إن بدنو كل شيء عين شيء لكن هو سكش يعمل وين غير بلي سنة وهو قرن الساحبة هو البلوك هنا ماي تكرقنا حكمة لابدوا بورونية وريانا نسكو بعيد ما نتسوير بعانا ولا يركل الدركي وما عنده واحد يقولها هل كي بريقنا نغسير كي بنت نانت ما يريو كلاو حقا وشفتين ما كسامي زيان يقولنا يعني محايا هاي بقال كي محايا ميش عشورت ها وابريتشن كي اكساكتين لكن مشايا الكي بحون نغضي وجب جب حلك هاي جب ورمر لمقاري هدا ساكو سحنا لباتك هسان الصوص على صدا أمنا هدنا هاني وجوجك هكذا. مركّع إنك هدّان هاي الصومالي لبعض روبين أوفرن دولة الصومالية أوفرن أو ميد وير بالعربي برمتي بدحوينه والآد يدو مهند قيّة إنه أنتو تيجي بنت لان صفر خصوب العربي أو إلا ومقرنسا قلمدك سوق عري أو هشيسي مقرنسا إن دولة قلمدك إيو أهل السنة هشيسي آد يدو مهند قيّة أه إن أدوه بستو وحلا يلاحظوا إقبلكم إيدنتيتي كم كسمانية. أفرح الموت بيسميه صدق حرود حقول يسميه مدي وحويه ضدك قيمين إياه نوم سيخو طمين إلى دوجات محل لو بهية نك عشور تقاضى محل لو بهية ده هدي عشرونا تقاضت هاي وحلاقة بهية هاي إن الدولة دي عشور تقدر سنو ولا سنو قطه لكن كرتش هذا الصلاة كامة وحلاقة بقى إن أنت غير مش جوبتو أتكلم حاجة يسطو وريك هذا بكافلة وقبيل هذا بكافلة وهذا نسائي ضغن باطح I hope إن نسلات دي مغلينة من مركا غارك ودو مركا نميلها حلا يرشاكين دو مركا الشكسان المغيانة وحا مغلا ناهي دي ناكي ميشي لودي بوحبك ما قبسين موقتها بحالا بك قبسين ميشي بحالا بك قبسين ميشي أقل لك مني سمحتها هذا هو حرام هو اللوغي بني بي هرانا منك قفك حرام وكقلو مال كيسو حلوري جر حرام بيقلو اللي قدو عسيج يمكن هو الله يا بيا قفك حلال كله قبل الله يا مركا دقن كاس ما ميسن ونوم سبال هذا قفك مركا وحين ترى ناس قرينا يا وحين لو قيمين له مركا مخلص سمانية حبيتان كيف سمانية دينو بارتي بس بيو سمانية إيه حشدي بس سمانية إلا إن دقت قيمين يبقى تحقق قيمين ما حيصير راعنا يا مركا شيء كوي نارت بس هذا هو حل هذا سمانية والعرنا يا هذا العقد الضغي هو هذا العقد اللي كاسر يوديبتو قبيل كيسو بسين كاجينا وتقاضي كيف نوصي دقيا أسقري لكريستا يقول اللودي اللي يدي مجرد سنة بدي إلى العالم ماي اللي مشارك في عنا لوصي إيه لفت يسوي قولي ستر مغني مركا أسقري اللي لفت يسعد تكل سيقول لي أها أسقري في عم بره هو مركا هو حكوا لنا وحوي يعني هذا هو حلا سمين كنا الدب لوس ما يوحي لودي عيدتي أيا يدون بدي نوفر ومحوينا لفت يستوي صلاة كأوضاع وينو أدتت عصب الصومالي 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 وصيدي نيري أسميي السكار من أسميي وساسي هو قوليس روه وحبرشدي بي مليين ضدك بي مقرني سكوريين وحكدا دعين يهين تنزانيين إن يهين إندونيسيين إن يهين بكدا دعين دبيتنا مركاسو دولو دمضي عيسي عقلو بلابا مركا هورو تاسم والا سمين كرا ومد يرى والا سمين كرا وما بطنا حد إنك إنه تاس آدو قوليسيس وما تاسم عيما كاكينيس وحيسو كينيس identity iyo dawladnimadi ayad meel wada geeyneysa oo hadda saw central government oo wad sameyn karta marka tii aniga iyo saaxiibkay magaranaysaa u baaynaa magaranaysaa
دولت حقوق وتصميم كذا حداد صميم سايدنتي تلارات هذا تحكوا قولي سكروين تكلم كفر الوحوي إن عاد أودي أكنتو ضك وأكنت وأترى هذا أوكي سومال لو حل عدي بنتها يبنت سوري يسنا العدي بنا محيرة دي دولت بدي نفتكر بنوقي يجوا حسن ميسان مام القبلة تقول هاش ركمان حسن ميسان بهاشيك دبديتنا وحلاقي يا عيون حين قلا وإله أنت مام قبلة أبسط حوج يستاهل بنت لنا هل كده ولا لا حسكرون قال مدو حوج يستو ها حين تمام سدى سكر مجنون سما كلامك القبلة ده الله بس يهونتي رالبا كاهي ما دام إن أنا سحب بلو بسنكرين أو جانس كهورنا دافي تي أهيد إن أيدنتي تجي يسكو كأنه دولتي مرك هذي تام كان كقول يسنو أوضك هنا إنجلينا وحلا لحظو لين عنا وضن ما دي إنجلينا إسلام ما كان إنجلينا وحلا لحظو حين هذا حاسد ما حاسد الحين وكل قولي حاسد ما يا حين كوه نغنى يا إن الرير خبي يلاحظان بكذب من السنينا بكذب من السنينا أبو ساسن لا ترسمينا وكل إنتما رير عضلة يلاحظان هير سبي لو أين عضلة كل سبي ستهام قالون يسألك لورين جريين بكذب كسمي ستهام حاسد كوه نغنى يا إن المقدسة تراهضو عدلا لقى ما سمعينك أما بوصاصة تراهضو هو يلقى ما سمعينك هو حاسد تاسية معها حين معها حين كواسية ترتنو كالي حين ما كان ولو باهن نحي وقبل دي باكي صوص ميسمية حاسد لو مباهن لكن هدنا حليير وقرب ودنا تيبا إنا أيضان تتصوماليات ما أسمعينك أيضان تتيب قبلنا ولا سمعيني دبديتين أول دي لو سيردوية قبل دي وحلا قيب سموه عشورته أي وجود كم يتهنا الله سميه إن الله يرسميه أيام مقرن الساعة كربيح كرابع غبا فردي نمدا حدا سميه سنت فردي نمدا اسمع ما ها نما كهد الجوجون إن يكمل سوريين وما هنا دا على هنا فرانكلي لو مدحوينها أدبان صغير برتين تي برجدوي وح إيجاد دانتين إن قفت عليه إنه يحيي قفر ميسان عليس كالساري إنتو ليليهي قفره إبيه صدح جيربان ببشي أكتوبر مركان تقريبا قارح عمركو دعي ما نتي كوري سلانك صباحانو أي الله بصدح جيربان الله فريساني مرنا مقرن إساين أنه الله باتري بناين كتبية وراطة أدنو سنوي سيوحن والحدة صراحة ونيد أو دباطة حيثة يحولها كجير وفهم سيئة وحلق الهبية وحكا دمام لا عندما مر كهوا كتبية يتعب بسوء هالكيف لا بد شعر الكلام رح نجى أنا قلت فيها تلو بيني ومجرس ورقيو بيني مر عليه سجى سجارة وهذا مر كهوا يقدر بنتي إنه قف كهسي يحي ضطنا هذا إنه يحي يحدي مشو سدريرة تلامو يكذب أبو قاضي صف كادة وفي لينا إنه كوا كلا قبله ذكر نساس كلو مريء وحط صيان إنه لما يصير مر كهوا حن غبا عيد كسول لودي به دبعت قبصرة يحدي أنان سهين ايدنتيتينا iyo baawrki hadaynaan isku keenin waa ma aydan tii suuf iyo narrative suuf aynaan sameeynin ama dawladdu aynaan hoosta keenin waxba ino raadmayaan hadii laakiin taan sameeyno rajo ayaan leedahay aad iyo aad bad ma sentii boqol go boqol safi aan idin isee ka ma tii sidii roob ah وما سيني هاي بفسر كأنتين وان كي ما هاد قلنا لابدين وانا كي غرس وابن كشان عطسيقين من نقاع كشان مرد سؤال هي ان شاء الله بلاغ دونا واجعلان هاي ودك سؤالها قبل اي معركتي اي صوتي يا قروبان لكن لابد دقيقو حاربي دومي هورو فقارها انو انتا انس ديارين ان سؤالها مادام ودن كين وكي مدخل دمان صديق ورفا انو معركتي لابد دقيقو لابد كلمي راه انتا ان سؤالها عن أنا مارك توديار كروين صدق بسم الله الرحمن الرحيم أرتحان وعينا عن أمهد علي فارح يو راكي سياد يو محمد مسعد إسماعيل معنا فقارها إلو صعبه وسيدان ما أنت أدوي ماتين يو إنتو هوش قبنا يا هوش أدقى نوغة هاي مارك وعينا وعينا قعما يسورة فتان فيه لشغالة متغالة شغالة في عنا ورانا waxaan kala doonayaa inaan uma hadliyo professor Hussein Warsame iyo dr Maxamed Culuso runtii aad iyo aad baan u dhageystay sida fiican wadanka uga warameen aniga waxaan ku dari lahaa kaliya waxa weeye waxa nasiib u yeeshay inaan
safarkii aan waddanka markaan maraynay aan ilaa iyo Puntland ilaa Galmudug aan muddo 17 maalmood ah safarka madaxweynaha aan ka mid ahaa dadkii raacay. Safarkii runtu wuxuu ahaa safarka dib u heshiisiinta iyo midnimada iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Wiilana madaxweynaha Professor Xuseen waxaan ku yiri, waxaan u sheekeeyay Julius Nyerere ayaa markuu Tanzania madaxweynaha noqday ayuu hal sano qaatay markuu wuxuu sameeyey tuulooyinka ayuu Tanzania tegey, markaas wuxuu ka siixiyay waraaqdaas waxay ahayd wuxuu dhahayay Tanzania maan dooranaa mise qabiilka ayaan dooranaa, markaas inay Tanzania dooranaa, markaasuu tuulada kale tegay, tuulada kale kadib waa convention isugu yimaaday, markaasay dhihin anagoo dhan markaas waxaan balaaj ku qaadanay balan ku qaaday anagoo Tanzania. Markaas waxay ahayd marka madaxweynaha mar uu sheekeeyay waxaan ku yiri safarka dambe ha laga dhiga safarkii faafida dowladnimada, macnaha safarkan waxa uu ahaa safarka dib u heshiisiinta. Marka safarka faafinta dowladnimada oo ay hadda ka bacdi la tago waddankii tuulooyinkii la tago la joogo cabaar oo dalka Soomaaliya mataqaanaa inzaadooda loo faafiyo, marka intaas ayaan ku dari lahaa runtii waan ka mahadcelinayaa dadka barnaamijka fagaaraha mar walba imaada oo taageera fagaaraha ummadda Soomaaliya loo himeeyey. Haddana guddoomiyeeda waxaa ka ah mataqaanaa Faarax Blue, anaadi aad ugu mahadcelinayo, farxaday tahay inaan ka soo qayb gala dhegaysto farxadoo maasantay Faarax. Sidii xadiiska iyo muxuu ahaa tafsiirka laga sheego masaajidada ee dadka qalbigiisa hogayan u soo noqoto in yacni maaragtay dadka siyaasadda wax ka cog inay imaadaan sidaan oo kale aan u dhagaysanno, markaan dhagaysannana aan muxuu ahaa ina bacda dadni ismun ay noqonine wax runtaa sidaan oo kale laysku sheego horta aad iyo aad waad umahadsantihiin taas horta intaas waa idinkaga mahadinaya. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaaman yihiin, Dr. Culus waa salaaman yahay, Professor Xuseen waa salaaman yahay, Faarax Blue naftarkiisa waxaan dhihi lahaa inuu warfaa meesha noo soo fariisiyeer aan googoosanna isaga Soomaaliya ka yimid wax dhawaana. Dhowr su-aalood horta ragga meesha noo fadhiya horta ayagana dhaqaalihii ka siman yihiin, Professorka iyo Culus dhaqaalihii ka siman yihiin, waxaa fiicnaan lahayd in rag aan si fiican isku galno meeshana loo soo fariisiyey si aan mataqaanaa u xisaabtano. Waxaan weydiin lahaa Professor Xuseen ayaan ku bilaabayaa su-aasheeda ugu horeysa. 2017-kii kolay dhowr mar ku laalaabatay Soomaaliya arrimaha bankigana mataqaanaa waxaan taabanaa arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha bankiga maadaama aad tala ka siisid wasiirka ama mataqaanaa talooyin aad ka jeedisid, system ma jiraa la diyaarinayo oo aad wax ka og tahay oo canshuurta waddanka oo idin looga qaadayo? Dowladda laftigeedana waxaan doonayaa inaan fartiin u furo. Fartiinta yaan horumarinayaa. Dowladda markii la dhisay Soomaaliya oo hadda madaxweynaha ka yahay Farmaajo aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey dowlad kalena ka horreysay runtii, oo aan is leeyahay meel fiican bay wax keentay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka ahaa. Dr. Culus oo aan la kaftamay, inkastoo yiri waxaan ahaa raggii isbedelka tiimkii isbedelka ahaa, marka ummadda Soomaaliyeed ma isleedihiin maadaama cadow badanna uu haysto dadka u talinayana ay badankoodu dad ama cid kale u shaqeynaya ama mas-uuliyad qaadi kara leh qarannimadii Soomaaliya dib ay u istaagi kadhaa? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxaa weeye, dadkii muwaadiniintii ummadda Soomaaliyeed haddii intii barqadii la xaraasho la gato misena madaxdii dalku intay soo istaagaan ay leeyihiin waa wax qaranku ka tashaday intii qof Soomaaliyeed la ibsaday barqadii, arrinta iyada ah Soomaali may isu aamini kadhaayo mar labaad, ma isku imaan kadhaayo qarannimadii, ma la heli kara iyada. Hadda marka ugu horeysa waxaan qabaa Soomaaliya laba maado intay maqsinkoodii ka maqan yihiin inaan nabadu ka xasilay, inta qorigu istoorka ka maqan yahay, tuuguna xabsiga ka maqan yahay, Soomaaliya inaan dowladnimo u xasilin ayuu taas baan qabaa. Waayo tuugii sakiinta ku jeexi jiray haweenka baabuurka raacaya BKM saas ula yuura raacay saas ula socda
حقيقة ما رتاي إنه بدو كنا عيسى وقف كان حبض أو كل فن هي هي هذا كل وكل قادر هي أي عن أفضل طفا أي وحنا دائما حقيقة ما بدو كنا عيسى أيضا الله بعث الخلاقة من أتوا وحنا وقاب وحنا وأركا إن عند الدولة نيمة جيل وحنا ربعنا بقصر كله لبس سؤال مدوى كومبيرتيف وأه دولة دي هو رسول مري دولة ده هذا إن نو comparison ku sameysan oo ah sanadku ugu horeeyo politically ama locally ama internationally in aad ida soo koobtaan talabaad oo ah cohesion dalka maadaama ay wada hadal socdeen oo professor Xuseen warba adiga qayb ka ahayd wada hadalada Soomaaliland waxa uu muuqataa crisis ee qaliishka in dawladda Soomaaliland ay taageertay Imaaraadka dawladda Soomaaliland inay tirbaxnaadaanahay ay qof walba obvious waa og yahay in qadar ay tahay markii intee caqabada keenay kartaa arintaas maadaama hadii ay under imaraadta Soomaaliland wada hadaladaas intee gaarsiin karaan ama intee caqabada keenay kartaa shacabiyadu ma ka fiirsiin deegaan walba dadkeedu waxay ogol yihiin dowladnimo awood leh laakiin aad ma leeyahay dad yar oo danan gooni leh oo siyaasiin gooni ah in maamul goboleedka ayaga u xirantaa marka goormaad xuquuq ogaanimadiina ilaay goormo ayaa afti loo qaadaya dadweyne dastuurka qaran in federaal la qaato iyo in la iska dhaafo waa koob waa maxay yihiin dr culso iyo professor xuseen oo samay fagaarin 27 la intaas video noogu egyahay waan kaga mahadcelinayna kasoo qabgalkeena waa inoo fagaarin 28 inshaallah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh